قاچوک سیگه ایو میدکا دومر قای کل رونی وانا قیب ایلا بیحی او قرط کو سودنی وچیگه قروح سن قیمی دل قاد قنی لگو سی قرش دل دهی من کابد قاسول دهی قاچوک سیگه ایو midabka dumar qaya kala rooniya wana qayb ila bihiya oo qorto ku sudhaniya wajiga quruxsan imiyadul qaad qani lagu siiya quresh taladehey mankaabad qaasuleedahay qabyo male sida uwaqeen qonto ku tiraye qarbo malaba ada kawacan tabinta qowlkii qarqariyana waxaan kaga baxaa qoysinaannahay qabyo male sida uwaqeen qonto ku tiraye qarbad malaba ada kawacan tabinta qowlkii qarqariyana waxaan kaga baxaa qoysinaannahay lugtaad qaado hilibkaaga qoran qorta iyo jaha qosol farax ii geliyaad wadnaha kula qaxwaysaay fadxay qaardan oo dhambaad iga qayb tahay qaaliyay qamumiyo hammudan qaxar ku soo gaadha lugtaad qaado hilibkaaga qoran qorta iyo jaha qosol farax ii geliyaad wadnaha kula qaxwaysaay fadxay qaaradan oo dhambaad iga qayb tahay qaaliyay qamumiyo hammudan qaxar ku soo gaadha.